TV-ga sahan ayaa waxa uu u kurgalay ogaanshiyaha xaaladda adag ee ka taagan gudaha Soomaaliya, taa oo iyadu ay ugu badan tahay abaarta ku dhufatay gobollada dalka Soomaaliya, abaartaas oo saameysay dadka iyo duunyada. Waxa ugu saameyn badan oo haatan la soo warinayaa in xoolihii oo idil ay markaasi idlaadeen, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya guddiyo kala duwan ay shaacisay in ay u xilsaartay in ay markaasi ka gaaraan ama ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka halkaa ka jira, iyadoo sidoo kalena ay jiraan daawooyin gaar ah oo loogu talagalay in lagu dabiibo ama lagu daweeyo xoolaha. Brofesor Maxamed Cumar Cali ayaa waxa uu ka warbixinayaa daweynta xoolaha iyo sidoo kale waxyaabo badan oo aanay intaa lagu soo koobi karin, isla markaana ay qabato shirkadda horumarinta beeraha iyo xoolaha. Marka shirkaddan beeraha iyo xoolaha ay ka shaqayso, si aan hore usoo sheegay, shirkadda keliya oo maanta Soomaaliya noocan ayay tahay. Teedi kale agriculture ahaan, beer ahaan, waxaan ugu talagalnay in aan ka shaqayno 9 mashruuc oo kala nooc ah, iyo xoolahan saas oo kale 9 mashruuc oo kala nooc ah. Marka Soomaali maanta waxay aad iyo aad dhib ugu qabtaa, ma aragtay, abuurka ayay aad iyo aad dhib ugu qabtaa. Marka abuurka noocyadiisa dhan ayaan maanta ma aragtay waddankan keenay, oo dalaga la cuno abuurkiisii, oo galeydii, iyo masagadii, oo noocyo kala noocnooc ah, sisintii, looskii oo kala noocnooc ah, digirtii oo kala noocnooc ah ayaga laftirkooda oo dhowr nooc ah, intaasoo dhan abuurkoodii ma taqaan ayaan hayna. Waxaa u dheer intaas cabuus kan coos abuurkiis, waddanka coos abuurkiisii lagama yaqaan. Dadka haddaad tiraahda coos abuurkiisan hayaa, waa kula yaabayaa. Marka annaga waxaan keenay ma aragtay caws oo Soomaali maanta ugu horreeyay abuurkiisan keenay, oo dadka dhan ay u baahan yihiin cawskaas in ay maaragtay ay tacbadaan si maaragtay xoolahan mataqa. Markasta dhibka ku yaal waxaa markii roob la waayo, caws la'aan waddanka ay u dhammaadaan. Markaas waxaan caws oo ilaa dhowr toban sano ilaa 15 sano oo hal mar la abuurayo oo iska baxay biyo in maaragtay aad siineys keliya fertilizer siineys keliya ayaan keenay, oo 15 sanana baxay. Hal maraad abuureysa cooskaas waa kan haddii gadaasheedi yaal oo nooc kasta ma taqaana ku kooban. Saddex nooc waay oo maaragtay mulata la yiraahda, bricharia la yiraahda, mokamba la yiraahda, nobibia baa la yiraahda. Maaragtay intaas waa cooska maanta oo Soomaaliya oo ku cusub waay oo ilaa 15 sanana baxay. Shirkadda keliya keentay waa shirkaddeyni. Markaas dadkan waxaan maaragtay aan ku boorin, waxaan barnaa habka loo tabco, hab loo tabcaa jira. 15 sano wax baxay, hab loo tabco inaad hesho waa u baahan tahay. Marka habkii cooskaas loo tabci lahaa iyo wixii la siin lahaa iyo goortii la tabci lahaa ayaan dadka maaragtay barnaa, si ayagana mataqaan ay ugu faa'iidaystaan, xoolahooda ugu faa'iideeyaan. Sidaas oo kale maarata abuurada kale oo dalaga ah, ama galeyda ha ahaado, ama ha ahaato misigada, sisinta, looska, digirta, inteeda kale nooc ah ayaanu maaratay dadkii barnaa sida loo tacbo iyo goorta la tabo. Marka waxaasoo dhan waxaa loo suubinayaa wax kale maaha. Dhibka maanta Soomaaliya haysta waxa waaye, mar alla markii roob la'aan dhacdo, xoolihii in ay dhammaadaan maaragtay, oo baahi iyo ay u dhammaadaan in nafaqo daro, sababtaas ayaa keenaysa. Marka shirkadda waxay aad iyo aad maaragtay xoogga u saartay wax soo saarka beeraha iyo maaragtay dadaalka maaragtay caafimaadka xoolaha ay xoog aad u saartay. Marka insha Allah barnaamijkaas aad iyo aad isagoo maaragtay waxaan maaragtay aan u diyaar garanay beeraleyda in aan siino tababar kasta ay u baahan yihiin, oo abuurka ah ama dalaga noocyadiisa kale ah, in ay beertaan ay habkay u beeran lahaayeen. Macna Soomaalida waxaa la yiraahdaa ma aha beeraley beer qodota ma aha, ayay Soomaali beer qodota la yiraahdaa, laakiin beeraley ma aha. Sababta waxaa waaye ma yaqaaniin sida beerta ma taqaan loola tacaamulo. Beerta kow waxaa lala tacaamulaa ciidda, ciiddaas ayaa kow la isbaraa iyo waxa aad rabto, dalagii aad rabto inaad ku abuurto.
ما تقارن صومال مكا وحنا ربنا أنا إن عم بيرنو عيد يضلق كوه بون إن أي مارت إسكوه ران أيان مارت سينا تو بركاس حولي ما لي رسومالي مارت حول لقتم ماها لكن حول تا حول راعة توه أي لي رسومالي مكا وحنا ربنا إن عم كدينا صومالي حول لقتو إن عم كدينا ربنا إن شاء الله شركة الله بلاس دياري وتهاي إن تسكي بيرلي لي نبقى كدكتو إسلام مركز حول لي ما حول لقد تربى أكدكتو أي ديار أطهي إن شاء الله دو إله ودين إبراهيم شيخ حسين شيخ أحمد شيخ أيا سان تي في مقدشو دهب شيل ولا كان قاعدة يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كاد لعقو دريكاتو وحاو حتى كوسو كردية إن مركاد لعق دريسو أدكو بحين كرتو كارد كاقا بانجيغا لمان حرومها دهب شيل قارة ديرو abka dahab shiil waad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil هول فضيديها جمالية ديت.